dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed magac walba oo ay ku fadhiyaan. Waxa kale oo aan salaamayaa safiirada iyo mas-uuliyiinta caalamka ee nala joogta. Waxaan kale oo aan salaamayaa dhammaan guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, xildhibaanada dowlad goboleedyada inta ka joogta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan furitaanka kalfadhiga cusub ee golaha shacabka baarlamaanka. Baarlamaanku waa lafdhabarka dowlad walba oo hufan, waa hagaha dowladnimada iyo cadaaladda, waa wakiilada golaha shacabka, waa mu'allifka sharciyada iyo xisaabiyaha hoggaanka dalka. Sidaa darteed, waxaan idinka filaynaa in aad soo saari doontaan sharci walba oo dalka uu u horseedi kara horumar iyo cadaalad. Runtii waxaad shacabka Soomaaliyeed idinka filayaa waa in aad noqotaan kuwa ku hadla afka shacabka, aanana noqonno kuwa ku hadla afka danta shakhsiyaadka. Intaas kadib, waxaa muuqda in dalka horumar badan ka samaynayo dhan walba: dhaqaalaha, amniga, dibudhiska iyo weliba la dagaalanka masuqa. Sidaa darteed, haddii aan nahay golayaasha sharci dejinta maamul goboleedyada, aad baan u bogaadinaynaa in isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda la gaarsiiyo heer maamul goboleed. Warqad kasta oo ka soo baxda wasaaradda maaliyaddana waxay dhagaha u furi doontaa golayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada oo iyaguba mas-uuliyadda ka saaran tahay la socodka hannaanka maaliyadda dowlad goboleedyada. Dalku marxaladda uu marayo waa marxalad u baahan in la muujiyo dhabar adeyg iyo in si daacad ah loogu adeego shacabka dhibaataysan ee deggan meel walba oo Soomaaliya ay joogto. Qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka taagan dhammaan dowlad goboleedyada waxay muujinaysaa, ama dowladda federaalka waxay muujinaysaa, sida weli dadkeennu aysan ugu bislaanin hoggaan ku dhisan cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo wada tashi madaxda. Haddaan nahay madaxda, waa in aan cashar ka kororsanaa hoggaaminta iyo wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhexaysa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan halkan ka caddeeyo in war-saxaafadeedyada ka soo baxay Kismaayo in ay u baahnaayeen in ay noqoto mid wada tashi iyo hufnaan iyo isla talin iyo wada fadhi lagu fikiro, oo ay ahaato mid lagaga faa'iidaysanayo dhibaatooyinka ka jira goboladeenna iyo deegaankeenna, iyadoo la doonayo in la samato bixiyo ummaddeenna, in aan loo baahnayn waqtigan hadda ah khilaaf ummadda Soomaaliyeed ay ku sii socoto ilaa inay ka gudubto midkii hore. Dowlad goboleedyada oo runtii aan hubno in hankooda dowladnimo jacaylkooda uu ka sarreeyo intaas, balse waxaa qoraalka ka soo baxay shirka laga dhadhansan karaa aragtiyo iyo riyooyin daciif ah oo gadaal ka taagan yihiin dad aan jeclayn dowladnimada iyo midnimada. Madaxda Soomaaliyeed ee qaranka, waxaan u caddaynaynaa in go'aannada shirka Kismaayo aysan mateli karin mabaadiida iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa muqaddas. Sidaa darteed, waxaan u baahannahay
sidaa darteed midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya waa muqaddas. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo mas'uuliyad u haysa ummadda Soomaaliyeed in aan la isku liqaafin, in aan la isku xirin danaha siyaasadeed iyo midda shaqsi iyo danta ummadda Soomaaliyeed. In ka badan 20 sano oo uu dhibaatooyin colaad iyo abaaro ay ragaaninayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda Soomaaliyeedba inay gacmaha isqabsadaan, ayna muujiyaan midnimo, wada shaqayn iyo dimuqraadiyo si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee 30 sano ku dhow soo ragaadiyay si looga gudbo. Taasna waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo oo ummadda loogu shaqeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waana idin mahadcelinaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.